halkani waa Abguye Media Show. Wa hagaag bismillaahir rahmaanir rahiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan aad nagala socotaan waa janaalka Abguye Media Show. Adaba daawadayaal janaalkan waxa uu si toos ah hawada u soo galay oo aan hirgelinay 5tii bishii Agoosto ee sanadkii hore 2019. Hadda aan la hadlayo taariikhdu waa 7da bisha Janaayo 2020 waa maalmo kala ah. Haddaba janaalkan waxaa sameeyay dhalinyaro reer Afgooye ah, maskaxdaas waxaa lahaa ninkan dhinaca fadhiya Ibrahim Umar, waana maamulaha janaalkan. Wax badan baan ku soo gudbinay, wax badan baa inoo qabsoomay inta janaalkan aan furnay ilaa maanta. Haddaba maxaa noo qabsoomay, maxaas inoo qabsoomin? Waxaa dhinaca fadhiya Ibrahim Umar Cismaan, waa maamulaha janaalka Afgooye Media Show. Ibrahim, maxaa dhici karnaa sanadkii hore? Waa noo qabsoomay, maxaas inoo qabsoomin? Wallaahi wax badan ayaa noo qabsoomay. Horta haddii aan ka hadlo dhanka wax qabadka, horta waxay Soomaalida dhaahdaa far keligeed fool ma dhaqdo. Annaga waxaa annaga ku noqon karnaa bulshoweynta annaga channelkeena ku xiran. Haddii iyaga aysan ahaleen annaga hadda xilliga aan taaganahay ma tegileen, ilaah ka sokow. Teeda kale markii aan barnaamijkii aan hawada soo galnay ilaa xilligan waxay ku beegan tahay muddo 5 bilood ah. Bilooyinka caqabada waaweyn inta aan video ama wax duubayna ama barnaamijyo aan sameynayn waxyaabo badan waa kala kulanay. Ha noqot xitaa marmar qaar adigoo film duubayo oo markaas barnaamijkii soo tabinayo inaad la kulantid in xataa markaas xerig lagu geysto oo bishan bishii aday 5 bilood u dhisnaa bishii 2aad iyadoo ay noo marayso ayaan la kulmay mar xerig ahaa si kam ku dhacay. Marka barnaamijyada inta lagu guda jiro mar waa lagu xiraa, mar waxa waaye bulshada waa kaa farxinayaan, mar waxaad la kulmaysaa waxyaabo markaas qalbiga ku diidayo. Ugu dambeyn waxay arrimaheen ay noogu soo dhamaadeen alxamdulilah si farxad leh sanadka 2019 aan kasoo gudubnay. Annagoo hamigeen aad u weynaa oo aan ku aminaynay 8,000 kasoo bisgaraab aa ku gaartaan, alxamdulilah bulshoweynteena Soomaaliyeed gaar ahaan bulshoweynta reer Afgooye ama tiimka ku xiran Afgooye Media Show, ha noqdo haween, ha noqdo rag, ha noqdo dhalinyaro, wax badan ay naga saacideen oo hadda hamiga hadda aan leenahay iyaga madaxooda ku gaarnay. Aad iyo aad janaalkan daawadayaal dabcan waxa uu mideeyey wariyayaal, majaajilistayaal iyo rag kale oo bulshada sida loo maaweeliyo khatar ku ah. Waxaan wareysanay dad bulshada reer Afgooye si weyn u garaneen dal iyo dibad oo taariikhda Afgooye wax ka haya. Ibrahim, waa ogeed sidaan u soo gudbinay markay dhaceen fatahaadda oo ilaa cimiga aan ku jirno habeen iyo maalin roobka nagu da-ayo aan fatahaad soo taminaynay, sidee bulshada ugu falceliyeen arrimahaas aan ka hadlaynay fatahaad ku saabsanayn? Wallaahi horta fatahaadda teeda markii aan kaadanay iyada naftirkeeda waxa waaye taariikh weyn inagu reebtay, iyadoo roob da-ayo iyadoo biyihii ay socdaan aan dhex jiirayno aan soo bandhigaynay sida markaas ay howlihii fatahaadka ay u kala socdaan si bulshoweynta reer Afgooye ay wax ku helaan ama markaas ay aga badbaadaan macnaha fatahaaddaas ama hay-adaha caalamiga ee fatahaadda loogu talagalay ay markaas ugu soo gudbadaan. Waxaa jirto oo hadda aan ka hadlayaa wax badan, muuqaalo badan oo annaga fatahaadda waa soo bandhignay, ha noqoto bigjaro, ha noqoto video, ha noqoto waxyaabo badan oon la soo koobi karin. Mana macnaha waxaan hadda annaga beenka sheegayno oo aan leenahay waxyaabahaasaan sameynayno ma aha bulshadiina nagu xiran, waad ka waraysan sidaan u soo tabinaynay fatahaadkii. Iyadoo taa jirto, annagii fatahaadkii soo tabinay oo hadda barnaamijyadaas aa u jeedeen oo quruxda badan le mar walba soo gelinayno bulshoweyntiin wax a helaan aa isleynay, horta alxamdulilah hal mid waa ka guul gaarnay bulshadan u adeegaynay inay guushii ay rabeen ay gaareen oo ay heleen caawin noqotay raashin ama quudin markaas ay ku moodaan. Iyadoo taa jirto qiimeyn aa jirto, horta bini aadamku waa la qiimeeyaa, qofba qiimo u leeyahay. Waxay Soomaalida dhaahdaa qofka bini aadamka haddii uu wax yar xataa uu ku qabto hay-adda naftirkeeda qalbigee daawo u tahay. Haddii aan nahay tiimka Afgooye Media Show ama channelka Afgooye Media Show u adeegaha bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Afgooye, kama helin macnaha waxay baalkii barnaamijyadii annaga aan tabinay qiimeyntii aan ku lahayn, qiimeyntaas oo ah
channel ka afgooye media show wuxuu ka qayb qaatay fatahaadii waxyaabaha soo ka qayb qaatay kaalin weyn oo ka lahaa bal xitaa aan hadal aan ugu macnaa ugu mahad celino waa saasoo ibraahin ow daawadayaal sanadka 2019 waxaan kaqeyb qaadanay dhismayaal masaajid waxaan ka qeyb qaadanay dad dhibaataysan oo daruuf nololeed ay hayso kuwa si kalenta dhibaato kale ay soo wajahday aan gudbino bulshada u soo bandhigno si ay u helaan caawinaad insha allah sanad dambana waxaan rajeynayaa inaan sii kordhino shaqada bulshada aan u hayno ibraahin afgooye waa magaalo taariikhi ah dad fara badan oo reer afgooye ayaa jira oo qurbaha ku nool dadkaasi danalka afgooye media show bal ka war xagga dhanka warcelinta marka la eego wallaahi bulshada horta nagu xiran aad aan ugu mahadcelinayaa channelka afgooye media show bulshada ku xiran sababtoo commentiyada ay soo bixiyaan siday igula soo xiriiraan channelka wuxuu leeyahay whatsapp ama macnaha number whatsappka loo isticmaalo kor saaran sidaad hore u aragtay ama aad mar walba aragtiin video walba oon soo samayna lambarkaas wuu la socdaa bulshadayagana waxaan u sheegaynaa oo bulshaweynta anaga hadda nagu xiran in haddii ay kanaalka ay markaa wax ku soo zaa'idina ama wax in aan ka bedelna ay jeclaystaan inay lambarkan noogu soo duubaan codkooda ee whatsapp ahaan noogu soo diraan aad aad umahadsan tahay insha allah daawadayaal ibraahin 2020 daawadayaasheen maxaa u ballan qaadi karnaa wallaahi wax badan haddii ba aan noolnaha oo ilaahay nafta noo daayo wax badan baahidooda waa dhammaystirinaa oo ka mid ah qurbajoogta soomaaliya ee qurbajoogta reer afgooye khaasatan soomaaliya meel walba ay soomaali joogto kanaalkeena uu gaarsiisan yahay waxaana kasii wili rajaynaynaa in kasii badan inuu gaaro subscribekeenan oo meelihii dadka sare ay tategeen kasii sare aan tagno taasna ilinkaana gaarsiin kara bulshooyinteena nagu xiran wax walbana kanaalkan wuuna soo bandhigaa marka laga reebo waxyaabaha anshaxdarada ah waxaad naga helaysaan maaweelo madadaalo rubaayado qosol iyo qaraaxa leh iyo taariikhdii degmada meel walba markaas oy taariikhdii degmada ay ku leedahay inaan tagno markaas kelibna aan kasoo duubno oo nii soo tabino waa sidaas daawadayaal 2020 sanad cusub iyo shaqo cusub iyo shaqo hufan insha allah iyo muuqaal qurux badan iyo muuqaal qurux badan hawshana waa sii ballaari doonaa sida madaxa uu sheegay aad baa idinkuu mahad celinaa daawashadiinna sharaf baa naga mudan tihiin waa idin jecelnahay inta muuqaalkeena ka heshay inta nagu cusub waxaan leenaha subscribe like share commenti waa xaggiina intii hornoo siisan aaday u mahadsan yihiin guushii aan maanta taagannaana waa madaxiina tan lamid ku kulmi doona daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo fadlan subscribe like share commenti noode channelka afgooye media show adigoo mahadsan